xilli ummadda muslimiinta ay soo dhammaysteen soomidda bisha barakaysan ee ramadaan isla markaasina ay haatan u diyaar garoobayaan dabaaldegga munaasabadda ciidulfitriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada kismaayo waxaa xilligan ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey kaasoo loogu jira munaasabadda ciida iyadoona ay indhahagu qabanayaan dadweyne aad u badan kuwaas oo suuqyada u yimid in ay wax gadaan iyo sidoo kale kuwa suuqa u yimid in ay wax gataan waxaana marka aad suuqa soo gasha ay dhagahaagu maqlayaan keliya gorgorada iyo wax kale iibsiga ay samaynayaan gadaha ganacsiga iyo sidoo kale gataha kuwaasoo ay dantu midaysay halkan waa suuqyaraha magaalada kismaayo waana suuqa ugu weyn dhinaca ganacsiga waxaana warbixin iga siiyey dhinaca u diyaar garowga munaasabadda ciida qaybaha kala duwan ee ganacsatada suuqan waxaana ay sheegeen biskut waa laba nooc noocana waa kan waa noocan waxaa la yidhahdaa nooca xidigta ah waaye kiiladiis waa $4 ayaan siinaa nuskiiladiin $2 saa waa nuskiilo iyadoo kiilahana waa laba xabo way jirtaa noocaana waa hena isagana waxaa la yidhahdaa biskutkii hore oo wareegi ahaa waaye isagana waxaa siinaa kiiladii $3 siinaa hadda waad arkaysaa xalwadii anagoo gafacaynayo gafac baan ku ridayaa waa kaa sidaa weye waa iyadoo la kiilaynaya midda hadda waa kiilo kiiladii waxaan siinaa 80,000 waxaan ugu talagalnay macaamiisha safarka u baxaysa dambiishan waxaa loogu talagalay safarka adduunka meel walba ee macaamiisha aadayaan inay ku qaataan dambiishan sida xalwada biskutka jamaama kamsuuma jilib ayaan u qaadnaa xalwooyinka aad u jeedid iyo biskutka ayaan ka qayb qaadanaa mar walbo sida hadda aad u jeediin waa noocan hadda waxaan ugu wadno mashquulka xilliga iidda ay soo dhowdahana waxaan leenahay soo dhowaada macaamiisheena sharafta leh walaalaha la shaqeynta naga dhexaysay runtii macaamiisha reer kismaayo waxaan ugu talagalnay agab kala duwan oo qaabka isku carfiyo waxyaabaa la isku carfiyo sida baraafuumada iidana aad si weyn baan maarata loogu diyaar garoobay aad baan maarata taqabalaahu minna waa minkum baan leenahay bismillaahi raxmaan raxiim iidda sanadkan caadi u wanaagsan tahay maasha allah soonkan soonka fiicanna ma soo marin dhammaan dharka ciyaalka dharka dumarka gorgoradaha xijaabada maasha allah si fiicana ciidana u kala socotaa iyadu jawiga guud oo suuqu waa maasha allah waa fiican yahay waxaan gadnaa dharka ciyaalka alaba dadka waaweyn iyo dadka yaryar saacadda hadda laga bilaabo inkasta oo dadka yaryar maaragtay aad ay suuqa ugu badan yihiin marka maasha allah wey waa dhaqaaqiisu aad buu u fiican yahay dhaqaaqa suuqa waxa weeyaan maasha allah aad u fiican yahay waxa weeyaan ciiddan ciidda hore ugu dhaamaa alxamdulilah waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa suuqa waa fiican yahay dharka socodkiisa waa fiican yahay hadda waxa weeyaan gabagabaan joognaa waxa weeyaan saxmadda iyo suuqa saxmaddiisa aaday u badan tahay waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa noo imaaday reer baadiye waxaan aray qaxooti badan ay waxay noogu imaadeen qaxootiga qaxootiga waxay noo siyaadiyeen saxmad badan noo siyaadiyeen maadaama uu dadka ay ziyaadaan dakhliga ugu ziyaadaa iyo waxa weeyaan way ziyaadaan muxuu ahaa wax gadashada iyadoo ambalaasa iyadoo oo dhaanta ah iyadoo ambalaas waxaa waaye $3 $4 iyadoo dhaantana waxaa waaye $6 wanaagsan ciid wanaagsan ciiddii baanu gadannaa ciidal caafiya oday iyo caruur intaba waa ciidaynaa maasha allah tabaarakallah dharkii oo qurux badan baadna hor yaalla nimca ilaahay noo diiye roobka xalayna qabsadaa welina haya diyaar garowgan xoogana ay sameeyeen ganacsatada ku dhaqan magaalada kismaayo xarunta gobolka najubada hoose islamarkaasina ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda ciidulfitriga ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli boqolaal ka tirsan dadka soo barakacayaasha ee kasoo laabtay xeeryaha qaxootiga ee dalka kenya iyo sidoo kale kuwa kusoo xoolo beelay abaarihii xoogganaa ee ka dhacay dalka soomaaliya ay xilligan ku duruufaysan yihiin daafaha magaalada kismaayo islamarkaasina ay gargaar weydiisanayaan ummadda soomaaliyeed ee ku ciidayso daafaha caalamka maxamed khaasim cali waxar tv ga caalamiga saab magaalada kismaayo